لنا أسماء إلا أن كهلنا والدولة شرفت له أي صوقة بتو حق عنكم بيجلياش يدلي وحبت ده إسكريتة إسكري يعني سواء هاجر ولا جاي ما أرك إسكري حبت إسكريتة إسكري حبت له ولا حساب تمان أرك جري أنا إسكرتو حبت ده أنت إسكري دودت كدشاء إسكتكتو وحواي ووحنا الدولة كأقوى جرين عنكم بيجلي قبل الدلي إن الله صوقة بتماش كاميرا وكحريد وعبد هاي قبلها ولا إسك صوقة لكن مال أو فجارة ومد أود الجدو كدلي وانو لود الجدي فأنا أقول علي حرص على هذا waxaa nabadoon ka ah muno maxamed xiriir kulane jimcaale oo dhiga jirtay jaamacadda muqdisho qaybta caafimaadka banka leeyahay dhiga jirtay gabadha sanadkan ay qalin jabineysay waxaa gacan ka xaq daran uu ku dishay meesha leeyahay roog maamka oo wareega oo bahalka leeyahay warshada caanaha askar halkaas taagnayda iyo socdeena ma kala helna halkaas xabad ku la dhacday baabuur caasi ay ku dhex jirtay baabuurka caasiga sharciga waa waafajinay sharcigu waa hayaa baliisku waa soo meesha la yiraahdo CID waa geynay isbitaal madina waa geynay saldhiga degmada hodan waa geynay gabadhaas waxaan rabnaa saakay meel kaamira leh ayay ku dhimatay meel ciidanka dawladdu joogo ayay ku dhimatay si xaq darraha loo dilay ayadoo nolosheedu cusub tahay nolosha la dhaafiyay jaamacadda muqdisho jaamacadaha soomaaliya tii ugu horeeyday inta bahalka la yiraahdo hadder jaamacada jaamacaddu ugu horeeyday dhiga jirtay waxay ka dhiga jirtay kulliyada caafimaadka waxay ka dhiga jirtay laabay ka dhiga jirtay haddaan rabbi ku diidin gabadhaas xuquuqdeedin inaan horan helno ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dowladda inay diyaarsatay buugiyay diyaarinaysay wax u dhimanay lama arko jaamacaddu anke way u dhameystirtay wixeediyo waa musharifkiyaa u dhimanaya inuu buugga ka bahalka la yiraa ka qabto saasay ahayd gabadhaasu waana marxuumaad haddeer isbitaalka madiine ay ku jirtaa lana aasimaa ilaa aan ka helno oo dowladda sharafta lehu ay soo qabato gacan ku dhiiglayaashii dilay oo xabadda iska rita anigu askari xabad rita askariyaan soo ahaa jiray weligay ma arag askari xabad iska rita askari xabad lagula xisaabtamaan arki jiray ina askartu xabadda inta iskari doo dadka disho ay iska tagto waxaa waaya waa waxaanan dowlad ku oqoo jirin inkastoo qorogu amni la'aan uu la furan yahay haddeer amnigana in la kontaroolo kaamerayaala dowladdu keentay irid walbay ku afar kaamera meeshaas ku xiran oo waaweyn baabuurka meeshay xabadda kula dhacday gabadhaas afar kaamero waaweynaa ku xiran in la waayo maaha inaan xuquuqdii helnaan rabnaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabadhaas oo 22 sano jirtay muno maxamed xiiray kulanaa la yiraah jaamacadda muqdisho ee qaybta caafimaadka oo laab ka dhiganaysay sidaas waay taliska saldhigga selmada hodan waa u tagnay si fiicanay noo qaabileen baaritaanan ku maqannahay dhaheen isbitaalka geeyay dhaheen ilaa amar dambana dhigay dhaheen oo isbitaalka ha taallo inta aan baaritaankeenna ka soo dhammaystirayno saasaa saldhigga taliyaha saldhigga hodan nagu yiri iyo ciidankii la joogay CID-duna waa baartay CID-da iyo haddaan rabbi ku diidin meeshii saldhiguba waa shaqadaas waa qabteen isbitaalka xamar ayaana la dhigay markii koowaad markii la geeyana way dhimatay gabadhaas ayaga ruuxooda isbitaalka xamar wax warbixina sooma diyaarin warbixin aan ka rabnaa isbitaalka xamar meyd haddii la geeyo waa inay hay-adaha amniga la wadaagaan lamana wadaagin gabadha saakay gacanka xaq darna dishay isgooyska oo warshadda caanaha lagu dilay gabadh jaamacadda dhammaysay oo buuggeeda diyaarinaysay ahayd muna maxamed xiiray anina waxaan ahay adeerkeeda xasan xiiray kulane dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad gacan ku dhiiglihii gabadha dilay in naloo soo qabta meesha kaamera ku xireed waa caddahay gobolaba la iska soo qabtaa laakiin meel oo fagaaraha ummadda u wada jeeda ku dilay waanu la wada jeeday golka dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiiglayaasha inay noo soo qabato gabadha dafii isbitaalka oo madiino finijeer ay noogu jirtaa ilaa ay cadaalad ka heshaan waa noogu jiraysaa insha allahu tacaala wabillahi towfiiq magacaygu waa cabdixafiid maxamed xiiray dhashtay gabadha dhimatay allah naxariistay walaashay muno maxamed xiiray kulane waxay ahayd gabar yar oo laatiin loo jira waxayna berinaysay public health jacadi muqdisho waxay ku jirtay buuggeedii u difaacashada marka gacan qaqdirna dishay waxaan doonaynaa cadaalad abaayo waxay caawinaysay dumaashideeda oo la qalay marka xalay la joogtay saakin waxay u socotay jacadi muqdisho marka kolay qadirtana dhacdo jaamacadeedu waxay ku jirtay buug difaacashada ee diyaarinaysa marka
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويه هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة